gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu ku yaalaa koonfurta dalka Soomaaliya, waxaana magaalada madax u ah magaalada Marka. Dhaqaalihiisu waxa uu ku tiirsan yahay beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga. Gobolkan waxa uu xuduud la leeyahay gobolada kala ah Banaadir, Shabeellada Dhexe, Bay, Jubada Dhexe iyo Badweynta Hindiya, waxaana mara webiga Shabeelle. Run ahaantii gobolkan waxa uu ka mid yahay gobolada ugu quruxda badan dalka Soomaaliya, sababtoo ah waxa uu leeyahay deegaano aad u ballaaran oo doog ah. Sidoo kale waxaa ku yaalo beeraha waaweyn ee loo yaqaano aseedooyinka, kuwaas oo inta badan dacalka ku haya webiga Shabeelle ee dhex mara gobolka. Deegaanada ayaa ah kuwa aad u soo jiita dadka dalxiisayaasha ah. Degmooyinka iyo deegaanada loo dalxiis tago waxaa ka mid ah beeraha degmada Afgooye, taas oo isku xirta caasimadda iyo xarunta gobolka ee Marka. Sidoo kale waxaa lagu yaqaan kalluumeysiga oo ay dadka aad uga helaan. Waxa uu leeyahay dhul aad u qurux badan iyo xeebo indhaha ga soo jiidanaya. Dhanka wax soo saarka, gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka ugu horeeya dalka Soomaaliya ee dhanka wax soo saarka beeraha. Gobolkani waxa uu Rabbi ku manaystay khayraadka faraha badan oo isugu jira bad iyo bariba. Waxaa ku yaala beeraha ugu badan dalka, kuwaas oo laga soo saaro dalagyada kala duwan ee laga isticmaalo inta badan waddankeena. Gobolka waxa uu caan ku yahay beeraha qudaarta. Qudaarta ayaa ah miro u baahan biyo joogto ah oo lagu waraabiyo, sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay waxa uu gobolkani ugu deeqay webiga biyihiisi qulqulaya bilaha sanadka oo dhan, taasna waxay sahashay in la abuurto beeraha waqti kasta. Qudaarta iyo noocyada kale ee fawaakihda ee gobolka ka soo baxda waxaa ka mid ah yaanyada, basasha, barbarooniga, kabsar caleenta, basbaaska iyo waxyaabo kale oo aad u badan. Sidoo kale dhanka fawaakihda ama qudaarta aan la karin ayuu gobolka caan ku yahay, sida cambaha, muuska, isbaandheeska, canabka, babaayga iyo qaraha. Sidoo kale dalagyada aadka ugu badan ee laga abuuro waxaa ka mid ah galleyda, misigada, digirta iyo dalagyo kale aad u badan. Waxaana xusid mudan in dalka dhaqaale xoog badan ka soo galo dhoofinta mooska ee gobolkan keliya laga soo saaro intiisi badan. Sidoo kale wax soo saarka gobolkani waxaa ka mid ah khayraadka badda oo ah mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee gobolkani caanka uu ku yahay. Waxaana uu gobolkani leeyahay xeebo dhaadheer oo kalluumeysatadu ka kalluumeystaan. Dhanka lahjadaha, gobolkani waxaa looga hadlaa lahjado badan, kuwaas oo ku xiran qabiilada ay ka soo kala jeedaan. Lahjadaha looga hadlo waxaa ka mid ah afka Maxaatiri, af Baraabe, af Mahaw, af Maayga iyo afaf kale oo kala duwan, waxaana degaa qabaa'il kala gedisan. Gobolkani waxa uu ka kooban yahay degmooyin aad u ballaaran. Degmooyinka waxaa ka mid ah degmada Marka oo ah magaalada madaxda gobolka, degmada Afgooye, degmada Qoryooley, degmada Walloweyn, degmada Baraawe, degmada Kuntuwaarey, degmada Sablaale, degmada Awdhegle. Waxaa jira deegaano kale aad u waaweyn oo magac iyo maamuus ku leh gobolka, ayna ka mid yihiin Janaale, Leego, Sabiid iyo Caanoole. Degmooyinkan uu ka kooban yahay gobolka Shabeellada Hoose dhammaantoodii waa degmooyin wax soo saarkoodii 100% uu fiican yahay. Degmooyinka lagu tashto dhanka wax soo saarka ee gobolkani waxaa ka mid ah degmada Afgooye ee mara webiga Shabeelle oo mar walba lagu tashto wax soo saarka beeraha. Waa degmada Qoryooley ee iyaduna mara webiga Shabeelle iyaduna lagu tashto dhanka wax soo saarka. Waxaase jira deegaano iyo degmooyin kale wax soo saarkoodu uu qurux badan yahay, sida degmada Awdhegle iyo sidoo kale Janaale. Gobolkan ayaa leh taariikh aad u facweyn oo aan la soo koobi karin. سيد علي عبد محمد كلسن تي في قبل كشبه لدهوسه dahab shiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub. Abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacalladeeda. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal
هدل او هدل او كو هدل بشي او دن $7 او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافيه فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان